iyo taladii iyo ismaqalkeed ay kaga diyaar garowday inaguna taa adduunkeenu kala midnahay. ilaahay mahadii maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda ahdii sheegi doonaa muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airborka aynu tagnay aynu goobaha dalka laga soo galay waaweyn dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa xuduud weyn baynu leenahay waddo wali waa fronti laakiin meelaha socodka u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudur kaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddada soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale kasoo galay ee lagu inagu soo gala ilaahay mnu ka magangelina inuu naga qabto laakiin meelaha laga soo galo inuu ka fayownahay gudaheenana anaga waxba ka dhicin laa imika meelaba rug caafimaadba waxaanu xalay kusoo hoyanay sida xoolaha la raacada xalay maxaa lagu soo hoyanay waaguna ku beriyey shalay maqribka wuxuu noogu dhacay tukaraq waxaa la baaray oo soo maray 190 qof dhammaan way caafimaad qabeen wax laga shakeela maara yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontroolkii ay yaalleen baaristu way caafimaad qabeen dhahar 19 qof baa soo maray way caafimaad qabeen 19 qof wajaare 540 qof baa kasoo galay dhammaantooda caafimaad qabeen wax lagu shakeela kama arag berbera waxaa kasoo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta baasjar kama soo gelin waa caafimaad qabeen markii la baaray lawi cado 138 qof baasan jara wax laga shakiya laguma arag egaal airport waxaa kasoo galay 216 qof wax laga shakiya laguma arag tiradaasaa shalay galabtii aago gobolku noogu dhacay ilaa imikana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa weli wax shaki u kaysama hayno taxadirka waxaynu salaa ogaanahay aynu isugu xidhin warkaa ilaa goobta ilaa madaxtooyada ilaa wasaaradda dalalkii wiinugu soo dhawaaday marka cabdisabiin horey nagu sheegay dalkii inuu sufran yahay cabdisabiin wada qabnaa wan iska wada eegeyna arrinta marka ilaahay mahadi waa noogu qabnaa waxaanu se qabnaa warwar adduunkao dhamina qabo gobolkiina nagu soo dhawaaday dar horta waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran shantaa wasiir oo kala asa ogtihiin u hogaaminayso caafimaadku daakhiliga waxbarashada awqaafta iyo warfaafinta wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula marka haddii loo baahdo talaabo in la qaado culayska u weyn isagu saarmaya amnigiina isaga haya wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimale ee masaajidle ee waxyeelana isaga isgaarsiintu laga raba inay wasaaradda caafimaadu isagana hawsha u dirto uu fulayo wasiirka waxbarashada wuxuu hayaa in ku dhow 600,000 oo arday haafa milyuun arday dadka u badan buu haya oo ku xiraysan meelo xidhan ardaydana kalaasada qaar bay 80 ugu fadhiistaan boardingaa jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 100 meelood seexdaan xirkoodii waa saaran waxaa kaloo inoo xiraysan maxaabiistii oo meelku xirsano u baahan in la ilaaliyo inaan cudurka u tallaabin waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo intaaba waxaa ka badan inta qayishah in farishta isugu timaada inay warsoo hayn oo u baahan inay isilaaliyaan adduunka oo dhamay wuxuu isku raacay ma laaha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa istabiska layaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo ururka in la joojiyo caalamka o dhan baa isku raacsan
inagu meelo badan u rukoodo waxa ku jirta nolol maalmeedkeena sayladaha xoogaa shaqaalaheen u badan yagutka suuqyan wax lagu iibiyo ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu yilow kala tana dadkeenna inta u badanay iyaduu shaqataga oo ka maarmi karaa hadda waxa loo baahan yahay ka maara waagi nolosha iyo caafimaadka sayna u ilaalinaynay in la iswaafajiyo waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliland iyo dadkoo dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka cid kale amarkaa bixi karto cid kale kama warrami karto anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadla wasaaradda caafimaadka istaag taagnoog goorana ku xidhan waan aqbalaya cidha salaamin waan aqbalaya kama hadli kartid waan aqbalaya wasiirku tiisu raacaya jananku tiisu raacaya saxafigu tiisu raacaya ninka baacbisharkii toodu raacaya sidaa waxa ku jirta danteenna saa nabadgalo laga bilaabo imika maalin walba guddiga waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin waano iyo haddii loo baahdo amar iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsanoon caafimaadkaa duruufaadu bay ku jiraa dadkeenna boqolkiiba waxa laga yaabaa lixdan magaalooyinka jooga quutilbaarmeedka waa shimbiraho kale way kalahaan iyo arsaaq iyo fataax sayladu tagaa suuqyo kaluu tagaa wuxuu la soo noqon soo hoya markaasi dowladda haween wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaalaen deesmood xir karo laakiin wan awaabarsi qaadana marka haddii alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan gobolladan oo laga soconaya degmooyinkan waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantirimeeyo lixda magaalo ee waaweynba xadkeena dheer meelaha la tegi doona meelaha laysa ugu dadbadan yihiin waxaan u diri doonaa caafimaad diyaarado badan ma lihin diyaaradaha yimaada waxa ugu badan taargisa timaada ee baashirkasta inta kasoo gada xuduuda ka badan dadka ethoobiya laga soo qaaday boqol ama laba boqol bay soo qaadeen waa arkaysaan wajaala ka xoogey wajaala shanay boqol shan boqol ayaa laga soo galay labada boqol ee kasoo degeen markuwaabay uhursan yihiin waa la urrin karaa oo la qaban karaa marka waxaanu haynaa xad la wiicado ilaa iyo ceelaayo u boosaasaagteeda barsaa u raaca xadka halkaa ka wareeg boqolda dhaal kasoo wareeg xadka xeebta dib ugu noqo xadkaa waxaanu kaga mid gelanaa oonu talabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay bari iyo galbeedba dhinaca bari oo puntland dhinaca waa ethoobiya waa jabuuti inaanu iyagala la yeelna xiriir aada iyo aada u midaysan oonu colkan iskaga wadaafacno waa inu wasaaradaha caafimaadka ee dalalka dariskiina ka midoodaan oo talaabo isku mida qaadaan baynu gelayna oonu la xajin marka maanta waxaan idinku yeeray inuu dadkeena warkaa gaarsiino waxaasaa jira kolba tallaabada la qaaday laga maarmaanka loo baahdo wasaaradda caafimaadka ee guddidanaa bixinaysa haddii la odhanayo halkaa hala xido haddii la odhanayo tallaabada hala qaado oo tallaabo kasta ah ilan wuxuu waa dhibaateena durtaa leh maxay su-aalatu ahaadaa nabad wax kuma yeeshee dhibta u toogahay in haddii wax nagu soo baxaanba aynaan noqonin dee xaggan u dhaqaaqna inaan wareerin ee inoo jeexnaato tallaabooyin kar u qaadina koow laba saddex farinta u horeysa aan ka codsanay waxa weye in loo hogaansamo oo halmarsa dhakhtarka kolka hore waxa la yidhi hala yareeyo meelaha lagu soo buuqayo aroosiyaa jira qayilaad baa jira xafladaa jira intii laga maarmi karo waa la yareeya ilwaa nafteena waxaanu ka hadlaynahay taa marka la yeelo waxa hagyaalaha ku xiga ee la sheegay aynu wada ognahay faraxa leh imika aniga dhakhtarka waxay siinaya maalmahan ay iga wareeriye waxaan ahay dad markay ama hadlayaan ama meelaa joogaan farahooda meel dhaqdhaqa badan sanku yidhaa hadahayso inta maataan baa lagu yii waa utay gudhi badan meel xayaadaba gacmaha idinkana waa la siinaya amarka anigoo amra ilaa dhaq wejigaaha u dhaweyna gacmaha idina wada qabtaan amarka dhammaantana waanu wada qablaadee amarka ilaa caafimaadkaa ku xidhan marka dadka gacmaha dhaqdhaqa badan anoo kale de waa
مرق بابل حسنات خاصة قاتن مراد هذا كبح حاجة كقوة مركا أبغى عن كاس شخص نقطة صعودية وإسمه أنت هو حدا في لوقرو أيام فريت على سنة ريماتة أصاب حي مدوع ورماده ورماده ما ورك هيدري وين مدوله ضد با وحيد هذا عود كان كبار عمس لك قارض مخرعة هو وح قارض نكرة هو واحد هذا البلاء آدم واسك مت عود قوة قاضة قال يسابنا وخرعي سنة ولا جو تحدري هو اللي جو هرتجي مركا قفنا يا لجو أمسين عود كان مسلك كبار عيه وعقاله عود كان ذكوا ذا قارئ سيه لجو تحدري ضد كتحدر كهلاو وضع شيء هو وهلاو ضمره وربما يرخو الكوكو يا خقاط وعقيدة هان رافضة يا إسرائيل أنت وقاية إلى وقاية كورة سنة كذا تدها وش هذا والله هي الحديث لوا أمريكي أي أصحاب تبي تشوفتي إنه كذا عشاء مداعون ولا يري عمر بن الخطاب هقول لك صنعه وشوف تاسوام قلنا وصحافة ما أنت كذا دلك أيضا كقولوا هايستو عودك أحكي قوان كذا هذا لك هقول لك روا صحافة يس كارسينتو يا محاها سوشيال ميديو لما تروح نكمل السنة والنفط هذه نروح واحد اختار اختارين هو أمرها سيد أكدبي يعني أنا قلني ما رثور أذواد ملك رخم غير شيء إيو شريات ملك رخم سو آخر إيو اختار الله شيء كتير حكوير إيو ويروح إنه ملا هذا وحيد هلا هيو قد يهلاك وحيد في الباقي هيو يا ولد مرات هلا تانا خدر قد يهلاك سوش سألنا ترى هذا إنه إله إذا إله هو نقول بعدين حين وصل بحماية لكن من خلال كذا إحنا قلنا إن تكتوني بقولك يا بقرة تكتوني بقولك يا بقرة كل بطل الله ما أنت الله بهذا إن أنا قاعد عالمك حرير حول الله سبحانه هذه دولة تاعي هذه تجمع دقرب كذا حسين هو تاعي هي عدل الله سبحانه واحد كلا ترى يان وأن أدرك إن أردت أن أسكت كاشانو نحن عاوية إنت أو حكوين تعادي إبهي إلهي من برينا إن لقو تعادي إلهي من برينا إن إلهي ما قصف تسعاره مصيبات دون كان علمات إن أرتعي إنت أو حكوين وحكوين دوانا هوصل دعنا قاله وإن لقو نلو كان دوانا أدوك كالحيان بارعاي تياردي وابتالي وشيرايو بضوه كو يرانايا السعود كا يرانايا لما يقف يا شارك هوا يرانيا لما يقف يا صاحب هذا هاي وحده عنو شريس كل واحد يبغى كلام درك هاي تالفت هذا قفل واحد سد هذا قارس ها ومضوا واحد واحد ما أنت هاي لما ضم خسرت ولي بخرج القيرة صاحب اللي بود بودا